halkani waa wadani news. Boqol qof oo waxaan arkay leh hal magaalo Galkaciiliga maxay bariiska Puntland u siinaysaa galmudug, galmudug waa dad faqiira, galmudug dad gaajaysan waaye, xal loo siiha waa fahmi waaye. Waxaan u cudur daaraa marka reer Puntland Galkacyo oo mudnaa in la yiraahdo like loo saaro oo love loo saaro, jacayl loo saaro, waa mahadsantii loo saaro, dislike idinku dhaca waa idinkaga cudur daaraya. Horta fiqi haddii loo dhiibay dhowr loora sokora Muqdishow ka waayey oo tolkiisa shaaba qabsadeene, thank you very much. Nimanka majeerteenow ama nimanka Puntland iskalahow, waxaa la iisoo qoray wiilal hawiya ayaad ku bedelatay gudoomiye sanyarow cimrigaa allaha barakeeyay intaa noo samee, nimankaasna nolosha ku aas, nolosha ku dil, kadibna baabi'i. Laba arrin igaa dhici weysay, laba arrin igaa dhici weysay, waa igaa dhici weysay waraaq shabaab bu'aala ka soo qoray ee timid jilib ee jilib laga soo saxeexay ee lasoo qaaday tooro tooro timid ee Muqdisho haddana timid ee kasoo baxday ee ceelboor timid ee ka tagtay ee xaro dheer oo mudugga tagtay ee ka tagtay waxay ka timid jubbada dhexe, waxay timid shabeellada dhexe, shabeellada hoose, waxay timid Banaadir, waxay soo dhaaftay Hiiraan iyo jubbada shabeellada dhexe, waxay timid Galgaduud, way ka baxday, waxay tagtay meeshii la dhihi jiray xaro dheer oo mudugga, way ka baxday Gaalkacyo tagtay, nima loo dhiibay, waa laga qaaday garow weyn martay, buuraha Galgalay tagtay, buuraha Galgala laga soo seexay, nin jooga Galkacyo galmudug ama Galkacyo Puntland lagu dilay, ama oday garowa jooga lagu dilay, ama nin boosaasi jooga lagu dilay. Waa caadi, caadi waa caadi, lagama hadli karo. Boqol qof oo waxaan arkay leh hal magaalo Galkaciiliga maxay bariiska Puntland u siinaysaa galmudug, galmudug waa dad faqiira, galmudug dad gaajaysan waaye, xal loo siiha waa fahmi waaye. Laakiin waxaan ku qancay oday Cabdullaahi Qirshe ilaa 1900 heesi jiray ayaa hees qaaday dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidiyaan ilaahayo u dhiib. Waa fiirsha marka dislike ku dhegan dislike. Waxaan dhahay 1900 dislike bama jirini dadka intay ka yimaadeen. Midda kale dadkan Ingiriis iyo Italiyaani mayla jiraan, waa ka tagay haddana shiiqaan arka shiiq axaadiis akhrinaya dislikea lagu dhuftay. War annaka waxa aragnay, waxaan arkay nin gabyaaya oo cabanaya oo haddii ilaahay ku runaya Soomaalidu waa dhibantay dhibkaa ka baxdo, dislikea lagu qabtay. Waxaan cudur daaraa marka reer Puntland Galkacyo oo mudnaa in la yiraahdo like loo saaro oo love loo saaro, jacayl loo saaro, waa mahadsantii loo saaro, dislike idinku dhaca waa idinkaga cudur daaraya. Horta weliba dislikegaas in qof hawiya uu idinkaga yimaado waa idinkaga cudur daaraya. Weliba dislikegaas inuu idinkaga yimaado dad reer galmuduga waa idinkaga cudur daaraya. Weliba dislikegaas inuu idinkaga yimaado madaxda ugu sarreysa dadka reer galmudug dad ka mid a inuu kaga yimaado waa idinkaga cudur daaraya. Nin Mareykana oo Africom ah oo Washington jooga ayaa hub soo dhiibay, diyaaradow soo qaatay, shabaab wax ka dilay, caadi waaye. Hal magaalo waa deganay Galkaciiliga, waa iskaalmeynay, waa ceeb sax maaha, waa qalad. Horta caqligayga iyo maskaxdayda ka dhaadhici weysay, waxaan soo dhigay fiqi haddii loo dhiibay dhowr loora sokora Muqdishow ka waayey oo tolkiisa shaaba qabsadeene, thank you very much. Nimanka majeerteenow ama nimanka Puntland iskalahow, waxaa la iisoo qoray wiilal hawiya ayaad ku bedelatay. Bal u fiirso, wiilal hawiya ayaad ku bedelatay. Qofka warkaas ii sheegaya wejigiisa ma hayo, qofka warkaas ii sheegaya isagoo hadlayo uma jeedo. Arayaal nimu wuxuu yiri waxbaan gani, ninkii yiri waxbaan gani, anoo
bari guntiis joogayaan gantaal galbeed gudub u weydaareen godka lagu cadaabo muxuu ugu ogbeen sheegay. Waxaan la yaabay muqdisho dhan waxaan ka codsanayaa hal gaari oo sokora oo fiqi la siiyo hawiyaha ka dhaqaale badan. War hawiyow, hawiyaha muqdisho joogow, hal gaari oo sokora hadii ka rabna, hal gaari oo sokora xagee noo marsiinayaan? Marka badda may noo marsiinayaan, meelay noo marsiin xataa mali. Hal gaari oo sokora haddii hawiyaha muqdisho na siiyaan ay dhahaan gelmudug ciidan ka dagaalaa shaaha ka dhigteen, meel loo marsiiyo male? Odayaa dhaartay wallahi tan ka dhacda fiir xataa waa tanaagu inuu badbaadiyo ma rabo. Waxaan dhihi lahaa nin murusadaa gaalka ayuu Puntland laguma dili karo, noo cid ku dili karta male. Gacal casir iyo dhagdheer iyo ugaaska saaxiibkeeya Cabdullaahi saddexdaasaa baxe habar gidiraa gelbinaysa iyagoo sabcinaya oo foox loo shiday oo la gaardisiinaya ma jirteen soo dhaweynayaan. War soo garbaxa adigoo caytaban oday gar weyn oo aldheera ka dhexadlayo tug tug dhalow khawaarija oo indhuu god ku jiraan waa aarsanaynaa. Maantay aarsadeen, maantay qaraxa dhacay. Wuxuu yidhi kuwa wax dhiibayo waa idin ka aarsaynaa. Annakii unoo dhaara maba yaqaan inaan isku cidnahay, inaan isku cidnahay maba ogaba, maba oga in gelmudug naga wada maqan tahay, maba ogaba inaan wada dhibannahay sida awood waalayaal. Waxaan rabaa marka hore inaan dhaho qof kasta oo habargidaa inuu ka bedelnaado dhaqanka mareexaan oo kale oo uu yidhaahdo thank you daher calisown. Waxaan leeyahay daher calisown, ha ugafin walaalka ninkii garab siiyo hal magaalo la taagan, hana gara waayin bu-aale oo jubbada dhexaa iyo shabeellada dhexe iyo banaadir iyo jubba shabeellada dhexe iyo hiiraan iyo galgaduud iyo mudug ilaa galgala dadka xiriir kale gaalka iyo dhexdooda si xiriir u yeelo weysay, gaalka iyo dhexdeeda si xiriir u yeelo weysay. Ceeb ha ka dhigin, xisaabtu liisaak ha darmin, waan la isaaqayna ha noqon. Waxaan ku dhihi lahaa daher cali soobow, waxaa ka hadashaa hadal caaqibo leh oo berri ku anfici doona. Labo, shabaab ma taqaanid daher cali soobow, ma taqaanid saaxiib male. Mid kale hal habaan caawo idin sheegaya, shabaabku isma masabitaan, caawo babliga idin kaga sheega. Saddex mare idin kugu celinaa, shabaabku isma masabitaan, waa qolada keliyahun isma sabitaan. Aniga shabaab waan qabtay, waan qabanay, ma isma sabitaan. Kanu muxuu ahaa? Kanu xuuraan u ahay ku leh. Adigu maxaa ahayd? Anigu xuuraan ahaa. Ninka xuuraanka ah madaxa u jabiya ma dhahay kan madax jabiya, kan miinada dhiga miinaan dhiga ku leh. Mid masabitaan shabaab male, shabaab isma masabitaan, waa qolada keliyahun isma sabitaan. Si kasta haddaa ugu cadaa ninka shababka waxuu in kuma sheeganayo. Anigo shabaab waa ahay, xuuraanaan ahay, daydayaan ahay, aniga shabaab waan ahay, xogtaan aruuriyaa, istuuriyo waana leeyahay, shabaab waa noocaas. Sidaa awgeed shabaabku isma masabito nimanka daynile iyo xamar jididan wax ku dilna yiri. Ninka u dooday 10 sano waa iga maqnaayeen yiri godka ha lagu cadaabay khawaarij waaye. Fiiraha loo yeesho cid kastoo ka dhashay shabaab isku cid maahdin, hal midna ogow shabaab waa ku dilaa. Hal xabana ogow xadiiska Nabi Maxamed wuxuu yahay nin khawaarij noqday ma soo hagaago, marna ma soo noqdo, marna ma soo noqdo. Waxaan rabaa marka mar labaad inaan dhaho thank you majarteeno, thank you Maxamuud Salaban, thank you Reer Puntland, waa mahadsantihiin abaalaad noo gasheen. Qof kastoo habar gedira oo gabadhiisu guur leedahana waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo walaalkay maalinkan u baahnay. War waxaad ma fiiri waxaad u baahan tahay maalinkaas haba yaraadeena qofka ku siiya waa habhaabasho, waa hagar la'aan. Thank you ayaa liidhaa, thank you dhaha, thank you dhaha. Yaan lagaa eryin, yaan lagu caayin ideolojiga mareexaan ay falkinayaan ee ah 18 wiil baa ku iibsateen mareexaan iyo Fahad Yaasiin ee iibinaya. Ideolojigaas raqiista Fahad Yaasiin iyo mareexaan ee iibinaya u sheega habargeyo to xishooteen 18 wiil oo waxaa ku iibsateen 18 wiil maalin mursada ahayeen raxan weyn iyo jareer iyo ay dhalaa ku jira kuwii la laayo hore ma jirteen, imise ku jirti? Hadday majirteenku majirteenka daayaan ma noolaanayaan? Maxay yeelay shabaabku majirteenka ha ku dila, kan dadka ku xiga ku dila, haddaa reer maatay kan reer maada ku dila. Sidaa awgeed hal habaan codsanayaa Reer Puntland ka codsanayaa, waxaan ka codsanayaa nimankan 8 maadaama ay galmudug wax ku dileen raadiyo afmeer iyo gungaar iyo waxa rabteen haystay inta daba dhigtaan jiiradan maxaa ku disheen
عبد علي فارح ساعدي اهد سيديت ساع يهبينك هل ساع محا كل انتي ساسا حبدو او قدفتي انتي اد مرسيسين او مجرتين كوغن عسين او قال كعي قل بنتو لان كدع دي او كلا نو سمية مقعين جيري انتا نو سمية رير اف ميرو انتا نو سمية قدومية سنيرو قدومية سنيرو عمرها قال لها بركية انتا نو سمية نمان كاسنا نولشو كواس نولشو كدل كدبنا بابئي وانك سلام يا وحن إذن ليه دمانتي نقوليست عاو انتا سأمسو قلي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هالكني هو ودني نيوز.